asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waaidi salaame dhammaan. Kii magacayga ka saysay, kii wejigayga ka saysa kulli waa salaamaadi. Alxamdulilah, astaqfurun. Horta waxaan rabaa meeshan inaan wax yar idinkaga caddeeya adeer. Dhibaatada ka taagan oo hadda hargeysa laga furay kii kaniisad, ilaahay dhinacan nooga bixiye adeer. Dhibaatadaas wax Somalilandra oo shuqul kule ma jira adeer. Somalilan looma saaraya adeer. Qofka u malaynaya inaa Somalilan lagu cayna adeer waa dhunsanta, ilaahay kuma soo aruuriya adeer. Alxamdulilah, astaqfurun. Somalilan laguma caynaya adeer. Madax xun oo diin laawe oo iimaan qabin adeer, kii koonfura jooga, kii barya jooga, meel kasta jooga adeer. Waana la keena kaniisada koonfurna next week waxaa laga bilaabaa. Kii Puntland, kii Khatuma ku xig, kii waxaa ku xigta oo Jubbaland ku xig, meel kasta la geyna adeer. Kacdoonka garba gacmaha la isqabsada adeer. Moogii waxaan idinka xoolanimadiin idinka Somalilan ku caynaysaan oo leedihiin ictiraafa ka raba. Somalilan qof ayada ictiraaf ka rabta male adeer. Ilaaha jecel islaamnima ku dhali. Kii nabad adiga qabin oo 27 sano adiga weys yaa ayaga siyaadir. Horta waaba kaa jecel yahay ilaah hadii la dhaa. Marka adiir masiibo kale hadda dig soo tiri adiir. Soomaaliya loo soo socda waxa markii bilaabanayaanna meela ka bilaabanayaan adiir. Meeshaas waxa uga bilaawdeen adiir. Meeshii nabadda jaal, nabaddaasaa u tageen adiir. Alxamdulilah, astaqfurun. Marka runta hadliisu sheega kii siilaanya waay. Waxa dhibka iimaanka dadka gadana oo ciyaalka naga gadana kii siilaanya waay. Allah naga qabta adiir. War hooy siilayo galba ku siire kaniisada dalka hanooga furine, hanooga furine kaniisada dalka hanooga furine, hanooga furine adeer. Kii kaniisada naga xira adeer. Shacabka Somaliland adeer dara ila soo xariiri adeer. Haddii asaga ka noqon waay oo kaniisadaas albaabada loo furo dhib badana dhaca adeer. Alxamdulilah, astaqfurullah. Siyaasadaada meel fiicana ku maraysay haddaa iska wiiqi rabtaa adeer. Haddaa god isaga riidi rabtaa adeer. Alxamdulilah, astaqfurullah. Shacabka Somaliland guul baa idin rajayna adeer. Ilaahay qalbigiina qalbi nadiifa oo wasaqda diida Allah idinka dhiga adeer. Waaba tihiina kii wasaqda idinka geesinimo uga hortagtaan Allah idin siiya adeer. Idinkoo dhib idinka dhicid, dagaal idinka dhicid, kaas Allah idin dhaafiyo. Asaga iyo gaalka asaga keensaday Allah idin dhaafiyo adeer. Madax ehludiina oo dad fiican leh oo dalka ka naxa oo Soomaalinaannimada ku weyntahay Allah idinkeena adeer. Waaba joogaane. Laakiin waxaan idinka wax walba la sheeg idinka qabiil ahaan u leexinaysaan oo Soomaalilaana la neceb yahay idinka u leexinaysaan adeer. Waxaas iska dhaafadeen adigana siilaanyo meel xun Allah kaa ride waxaa naga reebadeen. Alxamdulilah, astaqfurun. Ay sooran idinkuma arkayse kaniisad jeexo, ay sooran idinkuma maqlayse caruurta gaale, ay sooran idinkuma arkayse kaniisad jeexo, ay sooran idinkuma maqlayse caruurta gaale. Nin xilqaaday eed qaadiyey hoy hoy, hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Ay soran cidikuma arkayse kaniisad jeexo, ay soran hoy cidikuma maqlayse caruurta gaale. Baram baram bam adeer naga leex, naga leexe intii annaga wa shamsi kugu qaadin oo hadda dhib adiga hargeysan yaalin oo Somaliland yaalin kuu imaanin oo argagixisa kuu imaanin oo meel kasta qarax lagu dhigin adiga. Shacabka Somaliland ammaansii, shacabka Somaliland ammaansii, dhibaa usoo wadaa ammaansii. Kii siilaanyo meel baas Allaha kaa bixiye. Alxamdulilah, astaqfurun. Adeer idinkana waxaan idinka reer koofur oo waqooyi ku caynaysaan oo idinka leedihiin ictiraafa meesha ka gale adiga kaaga ilaalso adiir. Haddaba xalallaa ku taallaa, xalallaa ku taallaa. Haddaba kii kaniisad xalallo waa ku taallaa adiir. Alxamdulilah, astaqfurun. Adeer ha naga hortago si diiniyan ha loo kaca. Waxaan idinka si qabiiliyan u kacdeen iska dhaaf. Alxamdulilah, astaqfurun. Waaidi salaama. Qof walbo maanta ku faraxsan gurigaaga hortiisa ka ilaali adiir. Gurigaaga hortiisa usoo socota adiir. Tan masiibo waa masiibo rabbaani awaay. Allah naga qabto. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina oo akhdacna. Rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina. Rabbana walaa taxamilna maa laa taaqata lana bih wacfu cana waqfir lana warxamna anta mawlaana fansurna cala alqowmi alkaafiriin. Rabbana laa tuzigh quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab innaka anta alcaziiz yaa allah innaka anta aljabbaar innaka anta alghafuur yaa allah
إنك أنت الحليم، إنك أنت الصنيع يا الله، إنك أنت البصير. إلهي مصيبة سو سعوت أدير نقاقب، مصيبة سو سعوت إله نقاقب أدير، إله مصيبة سو سعوت النقاقب، مصيبة سو سعوت الله دين دافي، خير سو مار الله، مصيبة سو سعوت الله دين كقبت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومستقرم قرم وكشكا يلا بتاين كجعل. قوليسا الدنيا غرق قوليسا دم بيجين الله الدافي.